laga hadlayo mashaariicda horumarineed ee dalagga wax soo saarka beeraha Somaliland ayaa wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ah u bilowday goynta wajigii saddexaad ee maxsuulka baxay mashruucii qodaalka beeraha ee dawladdu ka hirgelisay deegaanka beere gobolka Togdheer. Isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey ayaa faahfaahin ka bixiyay midho-dhalka mashruuca 700 hektar ee wasaaradda beeraha Somaliland ku guuleysatay inay ka soo saarto dalagyo kala duwan. waxaynu taaganahay meesha leeyahay qodax weyn oo beer ah gaar ahaan beertii wasaaradda beeraha ee dawladdu beertay ayaynu taaganay. haruurka maanta la goynayaa la bilaabay waxa weeye kii 2018 dayrtii aanu beernay waa boqoldhagii saddexaad ee fasalkii guga sanadkan aanu beernay laga gooyay kanna goyntiisii maanta la bilaabay. kii horeeyay beeradaasi loo siiyay xoolo caalafkii xoolaha ka soo gayn xoolaha lagu sii daagay Somaliland ilaa hawd ka yimi. kii guguna waa kan aan rabnay wasaaradda yaala 200 kiish baa wasaaradda yaala halkan ka qaadnay. kii horena waxa 200 oo si loo siiyay beeralayda. maanta waxaanu filaynaa wixii wax ka weyn in laga gooyo maanta la bilaabay. mahadna ilaahay baa iska leh. siyaasadda lagu socdaana oo timid madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wakiil uga yahay wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha guud oo isla jaan qaaday oo nagu hogaamiyay siyaasaddii qaranka wanaguna aanu fulinayno. marka waxaan u sheegaynaa dadka inaanu maanta bilownay boqoldhagii saddexaad ee mashruuca dawladda markuu isu soo dhamaadana aanu sheegi doono wixii soo go'ay. gudoomiyaha deegaanka beer Xasan Cali Yare Beerede ayaa isaguna xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyay sida ay uga go'an tahay dhiirigelinta iyo kor u qaadida wax soo saarka dalka. haruurka maanta aynu hayno ee la bilaabay waxa weeye kii saddexaad. dayrtii hore iyo gugii labadaba sida uu isduwu sheegay waxa weeye midba 200 baa laga gooyay 400 bay noqotay. kaaymka guga waanu rarno wasaaraddu yaala. kii kalena waa ka maanta bilaabmay waa boqondhow. waxa weeye cawtal gasiir niyada la eegaya markii uu Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay doorashada doonay wuxuu yiri dhulkeenna wax kala soo baxayna awoodana waxaan saarayaa dhulka wuu saaray tii uu kaga dhabeeyay wasiirkii oo ku shaqeynaya siyaasadda madaxweynaha iyo DG-ga iyo isduwaha iyo annagoo odayaashii reer beerada iyo reer beereedba waanu isla kaashanay tii ilaahay waa nagu guulay wuu baxay dadkiina uu ku dayday markii kii dawladda ay beertay dhulkii xooga saartay baa dadkiina ku dayday. marka intii minka ilaa gugan ilaa dayrtan waxa barwaaqo ilaahay uu nimceeyay waa taa la guranaya banka qooq waxa weeye hadii sida la isu kaashado oo uu dadaalaya wasiirku uu dadaalaya ballantiina dhaxaysay madaxweynaha waxa ahaadiyaan laga daalin wax soo saarka dhulka yaan laga daalin. geesta kale gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ee gobolka Togdheer Cabdifataax Siciid Jaamac ayaa isaguna wasaaradda beeraha Somaliland ku amaanay doorka ay ka qaadatay dhiirigelinta iyo kobcinta wax soo saarka dalka. mashruucaasi waa mashruuc hirgalay sida ka muuqata waxa maanta la jarayaa jaristii saddexaad ama boqoldhowrkii saddexaad. aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya ka wasaaradda beeraha iyo guddida beer iyo odayaasheeda sida hawlkarka ah ay uga soo baxeen hawshii qaranka iyo wax soo saarkii dalka oo ay qayb weyn oo laxaad ka qaateen halkaana ka sii wada baan leenahay. aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Khaliil Barraawran TV-ga qaranka Somaliland magaalada Burco.